waxaa abbaarayiirtii hore ee saaka lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddaba socdaal caafimaad u joogay dalka Hindiya. soo dhaweynta wasiirka waxaa saaka barxadda weyn ee hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International soo buuxdaafiyay xubno iskugu jira wasiiro xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee dalka salaadiin cuqaal iyo mas'uuliyiin ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka. ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed iyo sidoo kale waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo labadooduba ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaas. noqoto mas'uuliyiintii qaranka iyo dhammaan loo soo dhaweynaya waxa weeyaan wasiirka iyo baahida iyo muddada uu naga maqnaa wasaarad ahaan oo runtii aanu tabnay in badan wasiirka waxaan leenahay wasiirku soo dhawow shaqadii iyo wadankii marka hore waxaan leeyahay wasiirka alxamdulillah ala salaama ilaahay baa leh mahadda koowaad iyo talabaadba ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen adiguun maahine ilaahayna ina waafajiyey caafimaadina siiyey. dhankooga waxa iyaguna hadalka iska daba maray xubno iskugu jira wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale salaadiinta kuwaasoo qayb ka ahaa soo dhaweynta wasiirka. wasiirka Cali Mareexaan oo bari ahaan jiray xildhibaanada ayaan soo dhaweynaa oo wax garad leh sababta ay u yimaadeen waxa weeye inay wasiirka soo dhaweeyaan ay maxaan ku dhahay taageero xagga maxaan ku dhahay isla garab taagaan moralka oo saaxiibka iyo soo maray laba caruur oo dhalay ayaa la isu qalay oo midna xanuunsaday ka kalena ilaahaydii uu badbaadinayay ilaahay ka sokow qofkaasi dhibaatada uu maro waalidka waxa soo kale soo maraan ninkii waalid oo baa garanay dareenkaas inaanu soo dhaweyno saaxiibka iyo Cali annagoo doonayna inaanu niyad ahaan ka taageerno culayskii faraha badnaa ee ku dhacay xagga caafimaadka oo ilaahay mahadii guul ku soo dhamaaday. xildhibaano golaha deegaanka Burca oo u yimi inaanu soo dhaweyno wasiirka Cali Xasan alxamdulillah ma hadlayno wasiirku nabad noogu yimi hawshii uu tagay caafimaadka iyo ubadkiisana inay ku dhamaatay si fiican oo ilaahay maartay u fududeeyay runtii farxad bay noo tahay inaan soo gaarno safar dheer soo marnay san wasiirka u soo dhaweyn lahay taala inagu kulmiyay halkan wasiirkeennina isagoo nabad qaba inoo keenay dalkeenii hooyo ku soo celiyay caruurtii iyo caafimaadkii u baxayna ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku guuleeyay qalliinkii iyo barashkii ay galeen ilaahay baan baryo badan loo weydiiyay oo si badan baa loogu duceeyay xajka iyo dalka iyo dibadiisa waa looga duceeyay ilaahayna waa u aqbalay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u sii siyaadiyo caafimaadka nabad qab dalkiisa hooyo ku keenay wasiir Cali waxaan runtii yani in Cali uu tusay qiimaha waalidka wuxuu tusaale u yahay waalidku waajibka ka saaran carruurtiisa runtii maanta waxay noo sharaf iyo guul inaynu kala qayb qaadanno farxadda wasiirkeena Cali leeno ruuxa islaamka xuquuq badan buu ku leeyahay. dhankiisa isaguna waxa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan isagoo faahfaahin ka bixiyay xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan yihiin wiilkii iyo gabadhii uu kula jiray isbitaal ku yaala wadankaas Hindiya. bushaaraynaya in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guuleystay wuxuu ahaa qalliin runtii culus nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah inamadiina saxaafadda leeg oo xanuunkaas ku yimi runtii wuu cuslaa laakiin falilaahi alxamdu aad baa loo duceeyey ummadoo dhan baa runtii ay taabatay dareenkooda waxaa laga ducaynayay masaajidada waxaa laga ducaynayay xaramka maalinta sagaaloodka la ducaynayay meel walba waa laga ducaynayay ilaahay ducadii waa aqbalay waxaanuun unugu odhan lahaa uun de wax kaloo aan dadkaa uga abaalgudo ma garanayee inaan idhahdo jasaakum allahu khayr xoogaa buuqa baa dhacay waa maqlayseen wax kale ma ahayne kiiskaa inan kaa yara keliyu fadhiisteen iyo inan daa u saaraysay waxaa ilaahay baa dadka inuu kala barayay waxa dunida ka socdaa waa casharo
casharada dunida ka socda rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waxaa jira laba qoloo dadka ka mida buu sheegay qaar wuxuu yidhi waxa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar qaarna waa opposite-ko waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan meel kastoo shar ka soo bidhiiqayana awda sharka inay miftaaxiis khayr ku maysitaan sharkana waa dhababayaan qaarku waa ka duwan baa jiro isagu meeshii khayr ka soo bidhiiqayaba waa dhababayaa meeshii khayr ka soo bidhiiqayaba waa dhababaya meeshii shar ka soo bidhiiqayaba waa buunbuuninaya si toosahoo macno weyn baa ilaahay inoo tusayey ilmo yar 20 jira oo keliya fadhiisteen qofka xasaradaynaya waxaa la tusayaa inay xumaani ka buuxdo waa Cabdiraxmaan Jaamacaye telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama.